daawadayaal ku soo dhawaada calansida media, fadlan haddii aan ugu cusub tahay subscribe saaro kumbeelka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyey. Ugaaska beesha Mareexaan ee madaxweyne Farmaajo ayaa afka ciidda u geliyay siyaasiyiinta beelweynta Muddulood, islamarkaasina sheega Xasan Sheikh Maxamuud, Sheikh Shariif, Sheikh Axmed iyo Cali Mahdi in ay yihiin rag qabiilaysan. Taasi ayuu faahfaahin ka bixiyey mar uu wareysi dhiibay ugaaskii oo usoo heeliyay dowladda federaalka Soomaaliya iyo Farmaajo. Si kastaba ha ahaatee, sheekada ayaa cirka isku sareertay kadib markii ugaaska uu sheegay inay arrintani tahay mid qabiilaysan, asigoo tusaalooyin badan soo qaatay khudbada iyo khudbad kale ayaa maqlaysaan daawadayaal nala joog oo daawo wararkii ugu dambeeyey. Ugaaska beesha Mareexaan, ugaas Maxamed, ugaaska ayaa si xun u garbaashay beesha Muddulood kuwooda mucaaradka ah sida Xasan Sheikh Maxamuud iyo Cali Mahdi, Sheikh Shariif, Sheikh Axmed, madaxweyneyaashii hore. Waxa uu yiri, horta shir waa la qaban karaa, ayuu yiri. Muddulood waa qabiil jira oo weyn oo qabiil ka tirsan qabiilada Soomaaliya, taasina lama diidana, ayuu yiri. Waxa uu yiri, laakiin shirka la haysto waa shirka nabad diidka ah ee kasoo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaasina lagu horinayo, yiri colaad. Ugaaska ayaa yiri shirka ay shir gudoominayaan Xasan Sheikh Maxamuud iyo Cali Mahdi iyo gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, shirkaasi shir marka u leh Soomaaliya, ama Soomaaliya xal u ah mowsan ahayn, ayuu yiri. Muddulloodna waa Soomaaliya, wax baraka u leeyahay ma jirto, ayuu yiri ugaaska beesha Mareexaan ee Farmaajo, islamarkaasina u hadlayay telefishinka Somali Cable. Waxa uu yiri shirka waa uu qabiilaysan yahay, waana shir duminaya, uu yiri, nidaamka dowladnimada, islamarkaasina cadiifad xooggan ayuu ku jirta, ayuu yiri. Waxa uu yiri shirka waa shir u qabiilaysan, islamarkaasina raggaasi mar haddii ay hogaaminayaan, waxa uu yiri, wax kasoo baxaya ma leh. Tusaale ayaan ku siinayaa, ayuu yiri, nidaamka Muddulood ee dowladda kasoo horjeedo waa niman siyaasiyiinta kasoo horjeedo ee dowladda, islamarkaasina reer Muddulood ah, waa niman qabiilaysan, waa rag hunjuun ku jiro, ayuu yiri. Taasi oo ula jeeda saddexda madaxweyne oo uu sheegay, mid inuu yiri thuma wallaahi, midna uu yiri Muddulood wax aysan ongolayn kama soco kara dalka, oo ula jeedo madaxweyne Cali Mahdi. Waxa uu yiri, tusaale ayaan ku siinayaa Sheikh Shariif, Sheikh Axmed, afar sano uu Xasan Sheikh hayay xilka ma uusan hadlin 4 sano iyo 2 bil markay ahayd ayuu hadal bilaabay, laakiin hadda sanad iyo wax ka yar bil ayuu ku bilaabay, yiri, mucaarad inuu Farmaajo mucaarado, taasi miyaysan ahayn, ayuu yiri, qabyaalad aad u xun islamarkaasina lafaha ku jirto. Dhanka kale waxa uu yiri Xasan Sheikh Maxamuud ayuu afka ciidda u gelshay, tusaale Xasan 8 bil kadib markii xilka looga adkaaday, oo 8 bil kadib ayuu dalka kusoo laabtay, kadibna shirar qabiilaysan ayuu meel kasta ku qabtay, taasina waa qabyaalad cad, ayuu yiri ugaaska beesha Mareexaan ugaas uu yahay madaxweyne Farmaajo, islamarkaasina sheegay taasi ayaa ahoyri qabyaaladda aad ugu weyn, islamarkaasina Muddulood halkaasi ayaa ku jiro, yiri, madaxweyneyaashii hore soo noqday iminkana dowladda Farmaajo u hanjabaya, ayuu yiri. Ugaaska waxa uu kusoo gabagabeeyey, adeer annaga Shiine isma nihin, ee shirarka ay wadaan Xasan Sheikh, Cali Mahdi, Sheikh Shariif waa shirar qabiilaysan, ayuu yiri, waxayna u diidan yihiin, uu yiri, in nin Mareexaan ah ama nin qabiil kale ah halkani madaxweyne ka noqday, islamarkaasina oo ula jeedo markii ayaga hayaan isma mucaaradayaan, laakiin markii dad kale ay hayaan waa kuwan albaab kasta garaacaya, islamarkaasina ku hanjabaya in dowladda la sifaynayo. Si kastaba ha ahaatee, ugaaskani ayaa noqonaya ugaaskii ugu horreeyay beelaha waaweyn kasoo jeeda oo siyaasadda ama madaxweyneyaashii hore sidaasi ugu gafay, islamarkaasina sheegay inay yihiin rag qabyaalad ka buuxdo. Ugaasyada waxaa lagu garanayaa inaysan siyaasadda soo dhexgalin, tusaale haddii ay ugaasyada meelaha kale joogaan ay soo galaan siyaasadda, waxa ay keliya ay sheegaan inay dhahaan dowladda waa inay arrimahaasi samaysaa oo keliya. Si kastaba ha ahaatee, jawaabo dad aad u caraysan ayaa kasoo baxay baraha bulshada, islamarkaasina meel kasta la wareejinayo in ugaaskani oo u gafay siyaasiyiinta Muddulood ee islamarkaasi kasoo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, ugaasyada qaarkood ayaana ku dhiiradeen inay shaqsiyaad weeraraan, islamarkaasina ay ku tilmaamaan madaxweyneyaashii hore inay yihiin dad rag qabiilaysan. Ugaaskani ayaa noqonaya ugaaskii ugu horreeyey oo beel weyn ka tirsan, islamarkaasina madaxdii qaranka hore u soo martay ku tilmaamay shirarka ay qabanayaan inay tahay shirar qabiilaysan. Dhinaca kale, 2 ka tirsan wasiirada xukuumadda qeyre oo shir uga qayb galay magaalada Khartuum ee dalkaasi Suudaan. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xildhibaan Sadiiq Warfaa iyo wasiirka amniga Maxamed Abuukar Islaw Ducaale oo ku sugan magaalada Khartuum ee dalka Suudaan ayaa halkaasi uga qayb galay shir looga hadlayo isdhexgalka marka dadka iyo ganacsiga waddamada ku bahoobay urur goboleedka IGAD
halkaasi lagu qabtay. Shirkani ayaa waxaa soo qaban qaabiyay urur goboleedka IGAD, isla markaasina iminka shirka uu socdo magaalada Khartuum. Inta uu socdo shirkani ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa sidii loo hagaajin lahaa isdhexgalka dalalka Geeska Afrika ay Soomaaliya ka mid tahay. Shirkani waxaa kale oo ka qayb galaya wufuud kala socda wasaaradda amniga, arrimaha dibadda iyo cadaaladda. Dhinaca kale, baarlamaanka Galmudug oo ansixiyey baarlamaanka Galmudug oo go'aan ka soo saaray miisaaniyadda sanadka ee 2020 islamarkaasina dakhliga aad u batay. Golaha baarlamaanka Galmudug ayaa maanta oo arbaca ah ansixiyey miisaaniyadda 2020 ee wasaaradda maaliyadda oo horgeysay dhowaan 64 xildhibaan oo kulanka maanta xaadiray ayaa dhammaantood ogolaaday kadib markii ay ka doodeen maalmihii lasoo dhaafayay, sida uu sheegay guddoomiyaha Dr. Maxamed Nuur Gacal. Miisaaniyadda 2020 ee Galmudug ayaa lagu qiyaasay 17,230,000 oo dollarka Mareykanka ah, taasoo muujinaysa koror ballaaran oo marka loo barbar dhigo tii sanadkii 2019 oo ahayd 6,960,000 oo dollarka Mareykanka, iyadoo celcelis ahaan ay korortay 147%. Hoggaanka cusub ee Galmudug ayaa xoogga saaraya hagaajinta maamulka maaliyadda, sare u qaadista dakhliga gudaha iyo hirgelinta kaabayaasha dhaqaale, ayaa la yiri. Si kastaba ha ahaatee, maamulka Galmudug ayaa dhaxda u xirtay inay halkaasi ay soo celiyaan kaabayaashii dhaqaale ee Galmudug hore u laheed. Dhinaca kale, wasiir Bayle oo si cad u sheegay hal waxyaabood oo deyn cafinta aan sahashay. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Bayle, ayaa xafiiskiisa kula kulmay taliyaha ciidanka xoogga dalka Jeneraal Odawaag Yuusuf Raage iyo saraakiil ka tirsan ciidanka, waxayna ka wada hadleen dib u habeyntii lagu sameeyey ciidanka xoogga dalka, isla markaasina mishaarkii lacag ahaan loo badiyey. Wasiir Bayle ayaa sheegay in ciidamada ay u kordhiyeen lacag gaaraysa $70 laga bilaabo bisha Janaayo ee sanadkani 2020 ayaynu ku jirno. Dib u habeynta hay-adaheena amniga ayaa inoo sahashay, oo yidhi guusha wadajirka ah ee heer gobol iyo heer dowlad. Guushan dib u habeynta ah waxay weheliya, oo yidhi, koror dhan $70 oo ah mushaarka ciidanka oo aan bilownay bixinteeda laga bilaabo Janaayo 2020. Ciidamadeennu waa kuwa aad ugu qalma qadarin iyo taageero joogto ah in aan la garab istaagno, ayuu yidhi wasiir Bayle, wasiirka maaliyadda Soomaaliya. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Bayle ayaa alla uga baryay ciidamada qaranka ee naftooda u huraya difaaca dalka, dadka iyo diinta inuu ku guuleeyo howlaha qaran ee u hayaan, isla markaasina u sheegay in halkaasi lacagooda ay qaadan doonaan. Wasiir kasta marka uu saas dhaho, waxaa islamarkiiba la arkayaa ama maanta warbaahinta qaar waxay qoraysaa ciidamo gadoodsan islamarkaasina mishaarkooda aan qaadanin, dowlad kasta waxa ay yidhaahdaan ciidamadayna allaha guuleeyo lacagtii waan u kordhin, islamarkaasina waxaa arkaysaa ayaa arkaysa boqolaal dhalinyaro ciidan ah oo islamarkaasina gadoodsan oo ka cabanaya mishaar la-aanta dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiir kasta iyo madaxda qaranka kuwa ugu sarreeya waxa ay ku jiiftaan hoteeladooda iyo guryahooda si nabad ah, maadaama askariga qoraga haysta u baahan oo isku dhigay qaraxyada la doonayo in xaqooda si toose loo siiyo. Si kastaba ahaatee, fariintaasi ayaa fariin cad u noqon doonta wasiir Bayle. Dhinaca kale, madaxweyne Dani oo fuliyey codsigii qiirada lahaa ee Ayaan Xasan usoo dirtay 7 jir indhaha la, islamarkaasina aad maanso usoo tirisay, ayaa gilgishay islamarkaasina gebi ahaanba bedeshay qalbiga madaxweyne Dani. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Dani ayaa maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay Ayaan Xasan Ducaale, oo ah gabar 7 sano jir ah oo aragga naafada ka ah, taas oo maalmo ka hor fariin maanso ah usoo dirtay madaxweynaha Puntland si wax loogu qabto xaaladda nololeed ee iyada iyo dadka ay isku baahidan yihiin. Kulanka waxaa ka qayb galay guddoomiyaha rugta ganacsiga Puntland, xubna ka mid ah ganacsatada Puntland Xaawo Jaamac Cabdi, iyana ka mid ah dadka aragga naafada ka ah una ololeysa dadka aragga la iyo qoyska Ayaan Xasan Ducaale. Madaxweynaha Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Dani ayaa ballan qaaday inuu ka caawin doono Ayaan Xasan Ducaale in ay hesho dhakhtar dibadeed ah. Sidoo kalena madaxweyne Dani waxa uu sheegay in dowladda wax ka qaban doonto xaaladda nololeed iyo waxbarasho ee dadka qaba baahida gaarka ah ee ku nool Puntland. Ugu dambeyntii, Ayaan Xasan Ducaale oo aad u daayar ayaa sheegtay inay aad ugu faraxsan tahay in madaxweyne Dani uu qaabilay, waxayna ka mahad celisay in madaxweynuhu uu wax ka qabanayo xaaladdeeda gaar ahaan iyo caafimaadka iyo guud ahaan nolosha dadka aragga la ee ku badan magaalada geyga Puntland. Si kastaba ahaatee, gabadhaani oo maansa qatar ah usoo dirtay islamarkaasina gilgishay dareenka madaxweynaha
ayaa waxa uu sheegay in lagu keeno xafiiskiisa madaxtooyada. Dhinaca kale, mooshin baarlamaanka UK loo gudbiyay arrintani Soomaaliya weji kala yeeshay maadaama sharciga uu saxiixay madaxweyne farmaajo lagu diganayo saxaafadda, ayaa la yiri. Xoghayaha ururka isku tagga saxafiyiinta Soomaaliyeed ee marka lasoo gaabiyay loo yaqaano FESOC, Maxamed Ibraahim Macalim, ayaa sheegay in ay ka warhayaan warbixinta laga gudbiyey sharciga saxaafadda Soomaaliya. Mooshinkan ayaa waxaa hadda haya oo gacanta ku dhigay guddoonka baarlamaanka UK, kuwaas oo ka dhiidhiyey sharciga saxaafadda Soomaaliya iyo qaladaadka ku jira. Macalimu waxa uu sheegay inay cid walba oo arrintani iyo sida looga hortagi karo saxiixa ee ku shaqeeyo sharcigani madaxweyne farmaajo. Waxay ururka FEJO sheegeen inay waxyaabaha qaladaadka ku jira sharcigani ay meel mariyeen labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ka mid ah lacag dabaaji ah oo laga rabo idaacadda marka la furayo iyo caburin kale oo aad u farbadan. Taasi ayaa meesha ka saaraysa idaacad markii la furayo inay dowladda federaalka Soomaaliya ka rabto dabaaji aad u xooggan. Mar la weydiiyey su'aal ahayd sida ay u arkaan, ururka kale ayuu sheegay inay ka midaysan yihiin nidaamka sharcigaasi islamarkaasina ay meel ugu soo wada jeedaan. Maxamed Ibraahim Macalimu ayaa sheegay in awood ahaan sharcigani uu siinayo wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, rajana ay ka qabaan kafeejis ahaan in madaxweynaha uusan saxiixin oo labada aqal ee baarlamaanka dib u eegis lagu sameeyo. Si kastaba ahaatee, waxay dhaheen waxaan u gudbinay waxa uu yiri waxaan u gudbinay baarlamaanka UK, islamarkaasina la doonayo in federaalka lala soo hadlo, la yidhaahdo sharcigaasi waxa laga bedelo.